dagaalka qarxay magaalada Kismaayo Axmed Madow oo awood sheeganaya mucaaradka qasaare ka dhashay xaalka sida haddii uu yahay wararkii ugu dambeeyay Kismaayo ka imaanaya dhinacyada dagaalamaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa aynu ku horeyno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow ayaa saakay dagaal toos ah la galay musharaxiinta mucaaradka ah ee maamulka Jubbaland kana soo horjeeda doorashada la qorsheynayo in 25-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo xarunku meel gaar ah maamulka Jubbaland. Isniinta todobaadkan ayaa lagu ballansan yahay in Axmed Madow doorasho garabkiisa ay qabanayaan ka dhacda magaalada Kismaayo, waxaana saacadihii ugu dambeeyay socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu diidayo. Faahfaahinta ka imaanaya magaalada Kismaayo ama wararka hordhaca ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada sida gaarka ay uga socdaan qabanqaabada doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waxaa halkaasi isku farasaaray ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidan ilaalo u ahaa senator Ilyaas Badal Gaboose oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahinta dheeraadka ah waxay sheegayaan in dagaalku uu ka dhacay bannaanka hore ee hotel Agan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Hotelkan waxaa loo diiday in uu gudaha u galo senator Ilyaas Badal Gaboose oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland Kismaayo ku sugan. Dagaalka ayaa socday daqiiqado, waxaana hadda la soo wariyaa in dhinacyada wali ay dhici karto mar kale in dagaal uu dhaxmaro, iyadoo hotel Agan ay ku dagaalameen banaankiisa ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Jubbaland ama Axmed Madoobe iyo ciidanka ilaalada gaarka u ahaa senator Ilyaas Badal Gaboose. Waxaa la soo wariyaa qasaaro, dhimasho iyo dhaawac inuu jiro oo labada dhinac ah, waxaana si gaar ah qasaaraha la soo wariyay uu tibaaxayaa in ilaa iyo 5 ruux oo dhimasho ah uu jiro. Dhimashada 5 ruux mid ka mid ah waa darawalkii waday Ilyaas Badal Gaboose, senatarka musharaxa u ah maamulka Jubbaland. Darawalkiisii ayaa ku geeriyooday oo ahaa nin dhalinyaro ah dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo. Inta hadda la xaqiijiyey waxaana jira dhimasho kale oo ilaa iyo 4 gaar ah sida xogaha ugu horreeya ee hordhaca ay tibaaxayaan. Wararka kale ayaa sheegaya in dagaalku uu si gaar ah uga qarxay in ciidamadan ka amar qaata Axmed Madoobe ay diideen in gudaha uu galo senatarka hotelkan uu rabay in uu galo. Hotelka ayaa waxaa la soo wariyay inay ka socdeen dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, iyadoo oo dhowaan uu ku dhawaaqay senatarka inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa mar kale iyo musharax kale oo Kismaayo kula dagaalamaya Axmed Madoobe. Hore sidan oo kale musharax Cabdirashiid Xidig ayaa 2019-kii kula dagaalamay Kismaayo oo ay isku wajaheen xaalado adagna isla mareen. Mar kale Ilyaas Badal Gaboose ayaa mar kale waxa uu isna kula dagaalamayaa Kismaayo Axmed Madoobe, iyadoo oo musharaxiin kale oo maalmihii lasoo dhaafay goodinaya ay jiraan waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali Raage. Kismaayo ayaana wajahaysa xaaladdii ugu adkayd ee kacsanaan ee la xiriirta dhanka ammaanka, waxaana durba bilowday in ciidamadii musharaxiinta ay wateen iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay isku dhacaan. Isku dhacyadan ayaa keeni karta shaqaaqo kale iyo dagaal kale oo abuurma ama ka bilowda magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay, wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland iyo sidoo kale taliska ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland waxa ay bixiyeen amarro ay dul dhigeen musharaxiinta mucaaradka ah ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda, iyaga oo amarkaasi uu ku saabsanaa in aysan ciidan iyo dabaabaad ku dhex wadan karin ama hub ku dhex wadan karin magaalada Kismaayo, ayna ciidamada soo wareejiyaan amnigoodana ay sugayaan ciidamo Jubbaland ka amar qaata. Si gaarana musharaxiintu ay sheegeen inuu uga amar qaataan ciidamadaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Lama oga qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo, balse waxaa wararka hordhacay sheegayaan inay jiraan qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada senatarka ilaalinayay iyo ciidanka ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dirirtu ay ku dhacmartay gudaha magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyay Kismaayo waxaa ka taagnaa xiisad aad u xoogan oo la xiriirta doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi ay ka dhigan tahay hadda in musharaxiintu ay qaadi karaan dhankooda tallaabo kale
oo ay ku xoojinayaan ciidamada ay haystaan iyadoo ay suurtagal tahay in maalinta ka hartay doorashada oo Birita ahay dhacaan shaqooyin kale oo la xiriira taasi ilaa iyo isniintana waxaa suurtagal ah in Jubaland Kismaayo si gaar ah ay uga dhacaan shaqooyin mucaaradka ay ka sameeyaan mucaaradka ayaa maalmaha soo aadan dhankooda waxa ay filanayaan inay qabsadaan doorasho garab socota mid Ahmed Mudoobe oo ay iyana ku dooranayaan dhankooda musharax kale oo madaxweyne ka noqonaya Jubaland. Jubaland ayaa maalmaha soo aadan yeelan karta laba madaxweyne sida ay hadda wax ku socdaan haday ku sii socdaan iyadoo madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Mudoobe uu ka biyadiiday musharaxiintii mucaaradka ay ka soo horjeeday inuu la fadhiisto sida iyagu ay ku andacoonayeen maalmihii la soo dhaafana guddiga doorashooyinka ayaa bixiyay amar saacadihii ugu dambeeyay ku aadan in musharaxiintu ay gaaraan goobaha diiwaangelinta shahaadada musharaxnimada ay soo qaataan waxa ka dambeeya 12ka caawa ama maanta waxaa joogsan doona diiwaangelinta musharaxiinta musharaxiinta diiwaangeliye waxaa qayb ka ah oo mar kale u taagan xilkaasi madaxweynaha maamulka Jubaland sida la ogsoon yahay waxaana ay diidan yihiin musharaxiinta la dagaalamaya Ahmed Mudoobe aana shub ay sheegeen Ahmed Mudoobe inuu mar kale ka sameysanayo Kismaayo iyadoo oo dowladda dhexe ay hor istaagtay maalmihii ugu dambeeyay ay waday abaabul xoogan ay ku diidan tahay doorashada Ahmed Mudoobe uu ka qabsanayo magaalada Kismaayo shaqaaqada ka dhacday Kismaayo saacadihii la soo dhaafay waxay ahayd mid la sii ogaa oo ay dhici karto iyadoo oo wali ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo isdiidan ayna dhici karto mar kale dagaalka qarxa magaalada Kismaayo dagaalka oo ahaa mid shaqaaqo yar ku bilowday ayaa suurtagal ah in uu faafo oo ay mar kale soo rogaal celiyaan ciidamadan dagaalamay ee kala taabacsan Ahmed Mudoobe iyo sidoo kale senator Ilyas Gibowsi waxaana muddooyinkii la soo dhaafay senatorka uu ka mid ahaa xubnaha diidan Ahmed Mudoobe musharax inuu yahay ayuuna ugu dhawaaqay dhawaan magaalada Kismaayo isagoo sheegay inuu sharaxan yahay xilka madaxweynaha maamulkaasi Ahmed Mudoobe ayaa geed dheer iyo mid gaaban buu u koraya siduu u soo laaban lahaa taasi oo ka dhigan in culaysaadka la sii saarayo musharaxiinta hadda yihiin kuwo xoogan Cabdi Cali Raage iyo xubno kale oo musharaxiin oo jooga magaalada Kismaayo ayaana wada abaabuladii ugu dambeeyay musharaxiintaasi qaarkood waxa ay damacsan yihiin inay sameeyaan doorasho kale oo garab socota ama barbar socota midda Ahmed Mudoobe isniinta dib loogu dooranayo sida qorshuhu yahay iyaguna ay diidan yihiin mar kale in madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Mudoobe doorashadaasi uu ku soo baxo Ahmed Mudoobe ayaa guddigii doorashada ay uu soo magacaabay waxa ay qamiistii qabteen doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Jubaland oo uu ku soo baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Sheikh Cabdi isaga ayaana markii saddexaad hoggaamin doona ma baarlamaanka maamulka Jubaland ama noqon doona guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka maamulka Jubaland maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyadan isdiidan ee Kismaayo maanta dagaalka ka abuuray ayaa socday waxaana ciidamo taabacsan musharaxiintu ay joogaan guryaha ama goobaha ay degan yihiin musharaxiinta iyada oo dhinaca Ahmed Mudoobe uu wado dhaqaaq xoogan iyo abaabul uu ku doonayo inuu kaga hortago musharaxiintaasi iyada oo sidoo kale dhanka musharaxiinta ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale iyo abaabul kale iyana ay ku doonayaan sidii ay u ciidan badsan lahaayeen Ilyas ayaa ka mid ah senatarada sida gaarka ah u diidan Ahmed Mudoobe ee hadda kaga soo horjeeda isaga oo Ahmed Mudoobe garab ka helaya xubno hore ula dagaalamay oo Cabdirashid Xidig uu ka mid ahaa Cabdirashid Xidig shalay waxa uu ka hadlay Kismaayo isagoo sheegay inay taageersan yihiin Ahmed Mudoobe lana doonayo in mar kale laga shaqeeyo Kismaayo oo nabad in doorasho inay ka dhacaan balse waxaa durba bilowday shaqooyinkii iyo dagaalada laga baqdin qabay inay Kismaayo ka dhici karaan madaxweynaha Jubaland ayaana qaaday tallaabo kale oo xoog leh oo ku aadan sidii musharaxiinta maamulkaasi iyo isagoo isku gaari lahaayeen shaqaaqada maanta dhacda ayaana suurtagal in mar kale ay dhacdo ama ay soo laabato iyadoo oo guddiga doorashooyinka maamulka Jubaland ay ku adkeysanayaan in diiwaangelinta doorashada musharaxiinta maanta la qabto iyadoo oo wixii ka dambeeyay shahaadooyinka la siinayo gelinka dambe ee maantana ay Birito jeedin doonaan khudbadaha maalinta isniintana ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Jubaland oo Ahmed Mudoobe ay u cadcadahay in mar kale uu ku soo laabanayo marka la eego guddiga doorashooyinka iyo qabanqaabada socota iyadoo oo dhanka kale musharaxiintu ay doonayaan inay qabsadaan doorasho kale oo garab socota midda Ahmed Mudoobe.